xisbiga taleda somalilan hayee kulmiye ayaa ka jawaabay hadalla xalay ka soo yeedhay madaxda xisbiyada mucaaradka ee somalilan sheekh salebaan siciid cali madaxa amaba xogeyaha abaabulka iyo wacigelinta xisbiga kulmiye oo shir jaraad ku qabtay xarunta xisbiga ayaa waxa uu ka jawaabay hadalladaasi isagoona ka hadlay muranka siyaasadeed ee hadda somaalilan ka taagan ee salka ku haya arrimaha qabsoomidda doorashooyinka somalilan iyo weliba labada doorashee madaxtinimada iyo weliba ta ururada ta soo horreynasa oo marankoodu hadda taagan yahay sheekh saleban ayaa waxa hadaladiisii ka mid ah isagoo arrimahaas iyo kuwo kalaba ka hadlaya kelimado kooban xisbi ahaan xisbigaeyaga kulmiye waxaan maanta ka odran doonnaa waaqican ama xilligan lagu jiro ee aynu maqlaynay hadallada ilaa xalay toole soo baxaye marka koowaad waxaynu leenahay dal dhisan oo sharieciyaddiisu ay dhisan tahay oo ciidankiisu dhisan yahay oo aan yab yab ahayn qaran iska difaaci kara cadowga dhow iyo cadowga dheerba ayaa ilaahay nagu guulaya inaynu dhisanno muddo labaiyo soddon sanaah waxaynu wax ka tilmaami doonnaa maanta madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi waxaa uu hogaaminayay qarankan muddo shan sanaa oo loo doortay waxay ku eeg tahay muddaxileedka madaxweynuhu bisha decembar saddex iyo tobankeedii halka ay axsaabta mucaaradka ee walaalaheena ka qaldantay malaa muddadaa ku dheeraatae oo ay td nofember uwareegeen oo mudaxileedkii madaxweynaha ee dastuurka qarankauu dhaariyaha walaalaheen way degdegeen waxay ahayd inay iska hubiyaan ama ay ogaadaan xilliga tartanka dambe loo diyaargaroowayo muddo kordhinta uu samaysay golaha guurtidu ma arrin ugub oo inagu cusubaa mise waa arrin soo jirtay oo taxnayd oo rag xisbiyada maanta candidate-ka ah oo ka sharaxani tiraba afar jeer ay iyagu soo kororhsadeen yaase kordhiyo sistamkayse ku timaadaa madaxweynuhu muxuu ku leeyahy waxaynu ognahay <muchas> muddo kordhinta waxaa sameeya marka hore golaha guurtida ayaa sharciyadda iska leh waxaa usoo gudbiya commissionka qaranka markay sheegaan muddada ay ku qaban karayaan ay ku qabanayaan doorashooyinka ayay gudbiyaan oo ay u gudbiyaan golaha guurtida taybkaa marka la ysla meel dhigo golaha guurtidu kororsiimo ayay ku sameeyaan muddadii ay soo codsadeen commissionka qaranka muddokorrintu kama timaada madaxweyneha codsigiisa waxay ka timaadaa codsi ay soo gudbiyaan commissionka qaranka guddoomiyaha murashaxa xisbiga waddani ahaana guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee comminka ee guddoomiyihii hore golaha wakiilada ayuu ahaa waxa uu xil qaranhayay muddo labaiyo toban sano ah waxa loo kordhiyey muddo afar jeera muddoda la doortay waxay ahayd muddo shan sanno ah wuxuu sharci ku fadhiyey annagoo odhan mayno sharci daruu ku fadhiyey muddo labiiyo toban sanno ah oo hay-adaha markii aynu egnay awooddeena iyo doorashada qabsoomidiisa qaranku u gartay inuu gulahu sii jiro madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland kordhinta intaanaan ka bixin muddo kordhinta axsaabta mucaaradka waxay dhahn ilaa lanagala tashado ma soconeyso iyaa lagala tashada axsaabta mucaaradka yaa saleh commission ka iskale doorashada qabsasho qabsoomideeda waxay sheegeen oo shalayna khudbadooda ku jirta inay u hoggaansan yen xilliga ay ku qabanayaan commissionka waxay usoo gudbiyeen golaha guurtida waxaanay sheegeen muddo sagaal bilood gudaheeda inay bamadaxweynaha jamhuuriyada somalilan wuxuu diyaaru yahay sheegay golihiisa wasiiradana ka sheegay wegena dhaafay inuu ku qabanayo muddadii ay golaha mmissnka qaranka ee uxilsaanan doorashad ay qabteen labada doorasho ee fonsoy hadaynu ka nimaadno taa muddo kordhinta lagalama tashano n kumakumana laha rool kuma laha waxa roolkaa iskaleo laga raba qaraniia dooraso ku qabanayaan dabeedna hay-adaha u qaabisanbay ugudbinayaan sidaasan ku timaadmuddokordhit waa hadalka ay dooraso laga heshiisilaa ay dhacdo yaaka hesiinmisnk kal hesiiya minka qabta doorashooyinuisaara mudokordhinta weligood mucaarad lagama tasi waxaanay soo dhacday muddo badan ilaa xukuumadii madaxweyne cigaal raxmatullahi caleyh ilaa madaxweyne silanyo dahir riyaale oo tiraba dhowr jeer kororsaday iyo maanta oo ay timi mid ka timi axagga commisonk sababteedana aan sheegi doono muddo kordhintaa hore aynuusoo aragnayd yimi ee dhulka ee waktigaa badan soo dhacay ee ilaa dawladaha badan soo dhacay marna laakin madaxweynaha j marna lagalama tashan xisbiyada mucaaradka hay-adaha shaqada kule iyo hay-adda okordhinayso commisionka ayaa ka wada hadlayay laakiin madaxweyne muuse biixi isagoo tudhaalihiisa tixgelinta iyo markaa hogaankiisa dabcsan eegaya wuxuu doorashadii u dambaysa kala tashaday axsaabta mucaaradka ah si ay si a looga wada tashado wixii la samaynayo tii u dambeysa baarlamankii la kordhiyey labada doorashosasarlaqabtay waana madaxweyne u horeeyey ee doorashada wax ka weydiiyay gole xizbiye mucaarada kordhinta kordhinta iyo dubudhaca doorashooyinka ayaa sababay kororsibadayayna geliyey axzaabta mucaaradki waxay ka yihiin ko maxay ku sababeen waxay ku sababeen baarlamaankii horreeyey ay diideen inadoodabamay doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deeganka xiligeedi qabtaan murankii halkaa ka soo bilaabmay ee ay yidaahdeen gruubkaa cabdulqadir ibane uu ka ahaa guddoomiyaha noo qaban maayo doorashooyinka soo socda ewakiiladi golayaasha deegaanka ayaa sababay dubdhaca inay labadoodii san dhabaystaan dabeedna lasameeyo hadana kal iligiis madanaran maaabmarkmagaaab madaweyna qaranka jamhurasomalilan e maalinta magacaabay riyraa hadana waxaydhaadeen riyraa ma doonayno mudda ka wareegeysana hadana waay soo kordhiyeniadeen qoladan waa qolo cusub khibrad badan maleh misnki hora loo bahay waa mar labaada codsadeen in mmsk ayidaadeen haddana commissionka kalaha <laughs> la shaqeeyan a yidhahdeen taaso arrinaan sharci aan ahayn taasina waxay ahayd dubu dhaca arrimaha doorashooyinka keenay waxaa yimi oo iyadana madaxweyne muuse bixi waa madaxweynaha keliya ee aan mar naba doorashooyinkii la qabtay ee commissionka doorashooyinku qabteyna golayaasha degaanka iyo wakiilada lahaa aanu mar qudhaata iyo tii u dambeysay imarka ay qabteen guddida diiwaangelinta ururadu aan faragelinin ee mid walba u daayay sideeda ina usoo baxdaiyo nin nin walba ceelkiiin ceesan keento xataa xukuumadu waxay ku dadaali jireen iyooo ka faaidaysanaya awoodooda dhaqaale maamulkay haystaan in xitaa haddii ay mucaaradku markay isgarabsadaan ille waa xisbi quriyo laba xisbii sideedaba labada xisbi markay isgarabsadaan haddana ay la dagaalamaan ooay ku guuleystaanmaayaraaaatn madaxweyne muse musamayninta hal xildhibaana kama laaloshidcidu codaynayo

lakiin madaxweynaha jamhuriyada somalilan isagoo dalka fawdada ka ilaalinaya wuxuu ka xiday inla siiy tninkii la doortay si aysaada bulshada saqa ugadhnimasry maalin walba mid la saarayana udhicin o bulshadu aana adeegu waayn iyagoo mucaaradka kasoo baxay waxa lagula shaqeynaya inay mayaaduilodisisaguaanmadawenaha jamhuuriyada somalilan wuxuu hore u baqaaday ilaalinta shuruucda qaranka utaala iyo st waxa uu hore u sheegay markay lix bilood ka hadhantay sida e xeer fordin two tousand ileen uu sheegayo waxaa madaxweynaha jamhuuiyadda somalilan u sheegay inaexeerka ururadai iyo axsaabta qaranku inay xiligoodii gelayaan lix bilood ka horo timeka ka dhabaaday axsaabta mucaaridki maalintai ogaadeen in ururadii la furayo in rag badan oo hanle oo dalka joogaa inay doonayaan inay furtaan go-aankaa markuu madaxweynuhu qaatay isagoo la siman sade labada xisbiya kale ee walaalaheena isagoo la siman ayaa axsaabta qara xisbiyadu waxay bilaabeen madaxweynuhu muddo kordhin buu doonaya madaxweynuhu muddo kordhintiisi ha laislaba gaadho laakiin taada tii xisbiyada waxaa la gaadhayaa marka birbareshinka iyo diyaargarow iyo guddiyada iyo hawlaha soo dhamaaday iminka ee wiigagan soo socda wiigan soo socda hhawlaha gabagaboobaya lix bilood kahor golayaaa inta tobanka sano kahor baaarcigdhiga eaaiacgwaaag aasanagababegudi waa la dhameey baarlmaanka ansixiyey hawshoodii waa gebagabo ururadaa soo baxay u tartami doona asaabta qaranka markay shahaadada kumeel gaadkaa qaataa wigagafooda nagu soo haya waxay u tartami doonaan sade xibi qaran bay noqon doonaan taaiaa iyaga iyo sadexdi xibi qaran osjiwaadiaramarky hahaadada aataan ururadisoobaxe sagaalka maalintamarka laga bilaab aa kmeegaak aata a siiya gudida diiwangelinta asaabta qaranku ay siiyaan ahaadada kumeelgaak malinta waxaa xaqood siyaadeedsimaa saded ibijirayumi cid iyo wadani iyo sagaalkaa laba iyo tobankaa aaa ayaa siman oo u tartami doona nin walba waxay u tartami doonaan axsaabta qaranka ama gaari ku daabul ama iskarogo ku daabul ama wadada hareerteeda geeyo nin weliba codkiisa wuxuu arki doonaa maalinta inu tartama waxa xibiyad a markaasi ay su tartami doonaan asaabta qaranka ayy u tartami doonaan laba iyo tobankaa sadedii xibi qarane hore iyo labyo tobanka yaamadaxweynha maanta madaxweynaha jmuyaddasomalilan yaa maanta kala hadli karaya doorashada madaxweynaha oyaa ka ah ma muuqdo mana jirto cid maanta ka hadli kares dmmadhadi ibiyadaaaidkdoona ina doorasomadaxweyneka hadlaan sagaalka soo socdaana ee sagaalka hahaadadasoo qaadanaaan wa ka sadex laba iyo tobankaasi markay isku darsabaan saddexda ka soo baxa oo xisbigayadana uu ka mid yahay kuwa tartami doona ee aan garanaynin miyey soo baxayaan laakiin aannu rajeyneyno kuna kalsoonahay nafteyda codka ugu badan in anu kasoo baxayno ayaa waxay noqon doonaan axsaabta qaran ee maalintaa isu iman doona ka hadli doona doorasho madaxweyne markaa maanta ma taallo doorasho madaxweyne ee waxaa taallo doorashadii ururada saddexda soo baxa ayaana madaxweynehay ay ka ay ka wada hadli doonaan ixsaabta xalay way hadleen waxay sheegeen madaxweynaha jamhuuiyadda somaliland inanay madaxweynenimadiisa uitiraafsanayn aqoonsanayn xisbiyadu waxay sheegeen inay baarlamaanka aqoonsan yiin inay golayaasha deegaanka aqoonsan yihin inay aqoonsan yihiin hay-adaha adeega waxay u bixiyeen markaa hay-adaha adeega arug waan fahmi waayo waaais mala waxay ula jeedaan wasaaradaha wasaaradaha malaaula jeedaan kuwa waanu aqoonsanaba id waxaa kaloo yidhah wxaanu aqoonsannahay sagaalkii biloodna waanu aqoonsanahay madaxweynammisdao doorabakuabana hadaba somalilan bal hadaba muranki suaashan ka garnaqa waa suaahaas waxaa laga garnaqayaa sagaalkii bilood way ogolyi sagaalka bilood ma aha time la doortay madaxweynaha waa kororsimo orosimadii madaxweynh cidii awoodeeda dastuurka qarana wsiiy u kordhiye bay ogolaadeen waanlen walaalhen waasiantiin waa ogolaateen madaxweynuhuna wuxuu ogolaaday in sagaal bilood doorashada madaxweynaha uu ku qabto ayuu ogolaada ama sagaal bilood wax ka yar hadday intay ku suurtogasho labada doorasho inu madaxweyne qabto ayuu diyaaru yahay mana doonay korosimo kabana gono isagu marar badanna madaxweynaha jamhuuiyad somalil ka hadla haddaba sagaalkii bilood way ogoliyiin kororsiimadiina way diidan yihin lesankooduna wuxuu dhacayaa december lix iyo labaatankeeda bal waxaan marka la ys waafajiyo walaalaheen jihaadeebay u socdaan iyaga iyo taageerayaashooda muddo kordhin waanu oggolnahay sagaal bilood baanu ogollay sagaal bilood haddaad ogolaatay sad saddexolix iyo labaatanka december ayuu ku dhamaanayaa doorashadii ay ku dhamaanslesnka ay haystaan saddex iyo toban cisho ayaa udheaysa doorashada madaxweynaha iyo doorasada iyo ururada watigoodi dhamaday tigood dhamada tsaanagolaadnsagaal biloodlaguqabto arosiad walaalh waxay diidanyin e ay ku mudaharaadayaan ee shacabka dhiigga ugelinayaan e ay u dhaawacayaan maadaama intan ba ogol yihiin iyadana ma muuqato sidaa runtii ah waxaan shacab weynaha guniga gebogabo ku soo koobayaa aan aada iyo aada ugu hambalyaynaya shacab weynaha reer somaliland waxaynu isku haynaa waa sharci waxaynu isku haynaa waa toosin waxaynu isku haynaa waa beratan ma aha colaad ma aha reer xisbiyada mucaaradka waxaa kaloon u sheegi lahaa inaanay arinka laba ka dhigin xisbiga iyo inaan la -ina isku darin reeraha iyo aan la isticmaalin magacyada dad badan oo reeraha kamid a oo dhinacyada ku kala jira qof walba dhinac doon taageeri kara akin ibigu waa inuu ibiyo wixiisa lakin waa inaanu qabyaalad istimaalin xibiyada maaidka waxay nagu usub inahiaeda abaabulayaan meeshay doonaan baha ka abaabulaan taasina waa arrin aad iyo aada u qaldan xisbiga kursiga ninbaa ku guuleysanaya isagaana isagaana dalka xukumaya waxaanaynasiya sharciyadiisa inaynu kugu inaynu si ciddii ku guuleysato ku hambalyano ku raacno laakin musharaxna uma baahna qoys iyo jifada u ka dhashay uma baahna musabix uma baahna cabdiraxmaan uma baahna faysalno uma baahna wuxuu u baahanyay qaranko dhan cidda ku nool inuu fikirkiisa ka iibiyo haddii uu madaxweyne noqdo wixii uu ku guuleysan lah hogaamiyaha qabyaalad ku shaqeeya sanduqiisuu ka arki doona waynu ogna kulmiye inaanu qabyaalad ku shaqeyni madaxweyne silaayo ilaahay ha ilaaliy caafimaadkiisa ha sugo oo ahaa asaasihii xisbiga kulmiye waxa uu ahaa hogaamiye lider soona saaray ragga madaxweyneyaasha maanta dalka kaa kana ahaan doona waxaanu ahaa madaxweyne qaran oo aan marnaba isticmaalin caaqilkiisa iyo jifadiisa iyo suldaankiisa aan marna midiyaha lagu arag waxaanu uga naseexayneynaa in warbaahinta in dadka shacabka ah in salaadiinta in cuqaasha in indheer garadka in ardayda intaba aynaga gaadhaan inagoo tartamayna bil gudaheed oo kambeynkeenu bil yahay inaynu xanaf iyo colaad dad jaaro ku abuurno dadka reer somaliland wey midaysana way samayin waxaan bulshadana ugu baaqaya iyadoo axsaabta mucaaradka iyo madaxweynuh aad arkeyso berito iyagoo shaahaynaya sidii hore u dhacday maalin dhaweed iyagoo qaarna madheero ku jira qaarna dhakhtarka a yaallaan oo abira ku rakiban yihiin haddana salaanti iyo qosolkii iyo shaahii wanaagsanaa a ka dhacay madaxtooyada dhexdeeda wadig arkaiyo hoolki marka adigu dadku ma kala tagsana waa lais-telefoninaya waa la wada qoslaya hudheelkaa la wada joogaa alxamdulilaah waa walaaleheen mucaarad iyo muxaafad nin walba aragtidiis iyo xisbigiisu dadka ku qancinaya waxaa loo jeedaa un adigu ilmahaagana ilaasho hana dhaawacmin intaan laysa salaaminba waxaa laga yaabaa adood sariirta yaalla oo askari ama dhagax ku dhifta ama adigu dhaawacmay inay waxaniba iska gabogaboobaan ood aragto labadii iyagoo axsaabtii iyo siyaasiyintii oo dhan wada shaahaynayo madaxtooyada fadhiyo qusli iyo warbaahinta dubayso waana saacado yar gudaheed baaanay ku dhacaysaaba madaxweynaha jamhuuiyadda somaliland shalay tooan oo han rag baa dirayay oo lahaa erguu dirtay erga ma dirannin madaxweynuhu erga ma diran cidna uma codsan inay cid ula soo hadlaan ninkii arrinkaas sheegna isagay ku koobantay sharciyad qaran buu ku taagan yahay ergana ma diran ergada isixlaqaanta ee is-tiraahdo waxqabta ergo uu madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland intu dirtay